waa xarunta murtida iyo madadaalada ee tiyaatarka qaranka oo xaflad qalinjabin loogu sameeyay ku dhawaad 3 kun oo arday jaamacadeed ah. Waxaa lala wada haystaa jawiga munaasabadan ee ay ku luuqeynayaan fanaaniinta Waaberi oo ka hadlay muhiimadda ay waxbarashadu leedahay, ayaa dhagaha lagu wada culanayaa maamul, macallin, arday, waalid, madax iyo marti sharaf kaleba. Qodobada hambalye iyo dardaaran isku jira oo ardayda la siiyay kadib waxa ay wada galayaan sawirro xusuus ah. Qaarkoodna waxay isku diyaarinayaan in xaflad aysan ogeyn cidaan iyaga ahayn ay isbitaalka ugu dhigaan saaxiibkood Yaasiin Yuusuf Axmed oo ah arday ay isku fasal soo ahaayeen muddadii ay duruusta jaamacaddu socotay. Isagu markii uu buugga jaamacadda la difaacday saaxiibadiis ayuu lugtiisii ku waayay qarax ka dhacay Muqdisho, umana suurtagelin inuu maalintiisan farxo. Anise Cabdullaahi Maxamed waa maskaxda ka dambeysa inaysan Yaasiin ka baaqsan maalintan uu muddada dheer sugayay. Maanta xaqiiqdii waa maalin weyn, waa maalin aan muddo sanado fara badan aan ku taameynay. Maanta oo kale inuu Ilaahay nabadi caafimaad ugu gaarsiiyo aniga iyo tiim badan oo la mid ah iyo dhowr kun oo arday ah, arday ka badan 2 kun. Waxaan maanta u dabaaldegaynaa maalinta qalinjibinta digriiga koowaad ee jaamacadda Soomaaliya. Ilaahayna ku mahadsan nabad nagu soo gaarsiiyey. Laakiin haddana waxaa jira dareen kale oo gaar ah oo aan dareemayno haddaan nahay galaaska BA17I. Xaqiiqda waxaa jira arday walaalkeen ah muddo dhowr sano ahan waxbarashada aan isla soo wadnay, saaxiibkeenna sidoo kale. Waa ku haminaya inuu maanta kale nagala qayb galo farxadda dabaaldegana isagoo lugihiisa ku socdo inuu yimaado. Wuu jeclaa, annagana waa jecleen, laakiin qadarta rabbi iyo duruufaha amniga ka jira magaalada Muqdisho ka baajisay. Qarax dhowaan ka dhacay degmada Kaxda ayuu ku dhaawacmay wiilkaasi. Waxaa lagu magacaabaa Yaasiin, wuxuu ka tirsan yahay ardayda 17i. Wallaahi wuxuu ku waayey xubin muhiim ah oo lugtiisa ah. Marka aadan uga naxnay haddaan nahay galaaskii xoogaa farxadda waxaa muddaa maanta dareen inay xambaarsan tahay, maadaama qof nala mid ah oo naga mid ahaay oo saaxiibkeen ahaay oo buuggii nala difaacday, laakiin qalinjibintii aanan imaan oo curyaamay oo dhaawac halis uu soo gaaray, haddana uu ku jiro mid ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho. Waxay si ficil inoo tusayaan dhallinyaradan xigmaddii oranaysay farxadda dhabta ay maaha inaad heshid maal iyo mansab, ee waa inaad ka farxisid qof kale oo walaalka ah. Tani waa dareen uusan qofna afka ka sharixi karin. Qof kasta waa kuu imaan karaa marka aad faraxsan tahay ama aad guulaysato, laakiin kuwa kugis istaaga ama garab istaaga marka aad biyo jabsan tahay ayaa la oran karaa saaxiibka dhabta. Maanta waxaa la joogay Yaasiin saaxiibadiis, waxayna xaflad ugu qabteen sariirta uu jiifay isbitaalka. Waan idinka mahadcelinayaa asxaabta aanu muddo dheer galaaska islaahayn oo isugu soo booqday maanta. Waxaa loo jeeday isbitaal digfeer kabacdi markii farxaddii iyo reereyntii ay usoo dhammaatay iyo qalinjibintii. Waxay go'aansadeen in anigana sidoo kaleeta aan farxadda la qaybsado. Aad baan ugu mahadcelinayaa runtiina maahan bilow hadda ah, imaatinkoodu muddo soo jiitay weeye. Gargaar bay geysteen ama dhaqaalaha ahaato ama maxaa loo jiray saaxiibtinimo ay muujiyeen, cala kulli daraasiyiin bay muujiyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Ma ogeyd inay kusoo socdaan mlagumaysan isu sheegin, way igu gaadeen. Haddaysan igu gaadi lahayn waa alafiga ma anaas dhigtaan waa usii yargeergaloobi lahaa waxoogaa. Yaasiin in loogu yimaado booqasho ku saabsan dhaawiciisa ma ahane, ehladiisu ma aysan rajaynayn arrintan oo kale. Duruufta ay wax ku baranayaan daa'irta Soomaaliyeed ee ku nool magaaladan waa mid aan tiro lahayn, waxaase walwalka ugu daran ee haysta caruurta iyo waalidiintooda uu yahay marka ay guryaha isku soo macsalaameeyaan iyagoo isku faraxsan ma isku soo nabad noqon doonaan, mise farxaddii ay ku kala tageen ayaa isku beddeli doonta mar qurac, murugo iyo mahadha muddo dheer maskaxdooda raadayn doonta qoysaskaasi inta ka harta. Yaasiin waa nin dhallinyaro ah oo uu waqti badan horyaala haddii cimriga uu Alle u sii daayo, waxaana marka uu isbitaalka ka soo baxo u bilaabanaysa habnoololeed cusub oo kiisii hore ka duwan. Dabcan waxa uu u baahan yahay shaqo uusan ku dhibtoon. Maxamuud Soofaysane, TV-ga Shabeelle, Muqdisho. Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking.
دكسو أبليكيشن كا واستعمال أديقة IBS موبايل بانكين.